waa hooyada dhashay eebaha u raxmaday marxuun cabdicasiis afrika waxay ka soo dhaqaaqday qabriga wiilkeeda oo maanta qorshuhu ahaa in caafimaad dibadda ah uu u qaado iyada iyo qayb kale oo ka mid a qoyskeeda laakiin isaga ayay u soo gootisay hooygiisa dhabta ahaa waxaana maanta marxuunka lagu aasay qabuuro ku yaalla cisbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho qaar ka mid a madaxda wasaaradda warfaafinta weriyaal iyo madax kale oo ka qayb gashay aaska marxuunka ayaa tacsi u diray ehelada marxuun cabdicasiis iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed sidaan ka wada warqabno maanta waxay aheeday in hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah ilaahay aan uga rajeynaynaa insha allah waa u ducaynaynaa mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ku qaboojiyohooyo cabdicasiis waa naga wada dhintay xaaskiisan usi gaara mar kale u tacsiyeynaynaa caruurtiisii ehelkiisa walaalihiis ummadda soomaaliyeed cadowgu ha ogaadaan cabdicasiis waa dhuunta ma dhiman annagaa joogna meeshii shalay oo shaqada ka wadiyay shaqadu way ka soconaysaa allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay waxaan alla u weydiinaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u diraan ehelkii uu ka baxay si gaar ah hooyadiis xaaskiisa caruurtiisa faamilkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib wuxuu ahaa nin rafiiq ah wuxuu ahaa nin dhimrin badan wuxuu ahaa nin la kaashado loo cawdo xataa markii ay noqoto in wax looga baahdo cabdicasiis waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo al-shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen maantayse uga ekeed maaragtay in qadartuna inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa ilaahi subxaanahu watacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo mana nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda soomaaliyeed boqol qof inta kun qof dila allaahu akbar allaahu akbar walilahi alxamdi waa guulaysanay leh inta kulligala xukuman marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye nimanka meeska dhicinaa oo cabdicasiis waa tegey mase sida cabdicasiis aan sugnayn qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarayo jawaab su-aashu taas waa su-aashu taas waa nimankaan uma badna ma tayo badna ma tabar badna ma diin badna ma dadnimo badna ma sharaf badna ma wanaag badna dadkay ugu liirtaan yacni dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida ee dadku iskama didi karo taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayay qolada argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamida ay dilaan xalay noqoto tiisi dee ajala loo dhinta iyo waqti cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqeyn karo u shaqeeyey waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xalal la kulmo wuxuu waxyaabaha ii sheegay kamid ahayd inuu hooyiis qaadayo oo hal bil fasax qaatay laakiin isaga qorshihiisa gooni ahayd qorshe ilaahayna gooni ahayd waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanayn saacan inuu qabri jiraya cabdicasiis laakiin waa ay noqotay waxa nooga bannaan keliya waxa waa inaan u duceyno asxaabtiisii miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan soomaaliya iskale soomaaliyan u haraaya laakiin ay noqoto dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argagixisada waxyaabaha ay gudbiyaan dadka u gudbiyo fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalin marka waxaan rajeynaa saaxiibadiisa miidiyaha inay dee ay sii wadaan shaqadii u waday cabdicasiis maxamuud guuleed afrika oo ahaa agaasimaha radio muqdisho ayaa ka mid ahaa wariyaashii ugu firfircoonaa ee soo maray tobankii sane ee ugu dambeysay wasaaradda warfaafinta waxaana cabdicasiis afrika uu soo saare ka ahaa barnaamijyo lagu soo bandhigo xoogaha dagaalamayaasha al-shabaab oo uu inta badan ka xog wareysan jiray xubnaha ka tirsanaa al-shabaab ee dowladdu ay gacanta ku soo dhigtay cabaas xuseen muuse raadsan tv
مقدشو.